قدوميه حسبي قعد نرفيس العلي ورابي ايها بيني مدي حالي اهيد وحا وهويقيس مقالد هرقيسة كولان كولاقاتي قدوميه شا سديد الدقمو اعاسي مد هرقيسة اي حسبي قعد او هقاميني قدوميه قبل كمرود جيح اي حسبي محمد آدن وحانا كولان كاسي لغولة فقري دردر قلين تهولا اي حسبي اي ديار قروق الدور الشوين كاس الصعودة وحنا لك أصيكها اللي حقيها الرماها بلشدة مصطفى عبد الرساقة قدوميها قبل كمرودي جيح إحس بيها محمد آدن يوليب المسؤولين كلا وحويان وحنو رقاتشنينا ديارة دي إحس بيها وعيد قبل كمرودي جيح وقبل كوقوين لحظة قبل إحس مرودي سومال لان مركان دقموين كرقاتشنو عيا قبل هذا نلو قد بيها وحايد سارن مسؤوليد مسؤوليد سومال لان ورنباين سارن ماشا لغا قيمين يا عودك حسبقة وهر جي سويان وماشا يقبل كمرودي جاح وماشا نقول ترتم انو دمانتين ان عدة كلين انو ترتمسا وماشا هول مودر وطيهين ما مولادا كليه دقموين كلاه قبلادا بربري ديگا ايدي اغانا سا برعي ديگا ايدي اغانا سا ارقاب ايدي ايدي اغانا سا لما قبلادا جمريد سمالنا دون ايدي ايدي اغانا يان وحلو بها يمركا ددال كاد ودان انو دلبتش بارتان innagu waxaanu badanaa saldhigu ah mabaadiideena aan innagu talaayna ku dooran mayno isku dirisna ku dooran mayno IEF lagaadana wax ku raadin mayno wardadku waa isku baahi degmada axmed dhagax inta degan deboqor reerooda kala duwan baa degan juuna intaas oo kala degan intaas waxay u baahan tahay caafimaad waxay u baahan tahay waday u baahan tahay waxay u baahan tahay waxbarasho bilaash ah tayla waxa soo dhan waxa gaarsiin kara un cid aqoontaydii capacity-geedii leh oo ku maasantay inay diyaar u noqotaan inay isbeddel keentaan la taaban karo Soomaaliland markay nahay 77% ka badan baa lagu sheegay dhalinyartu inay ka tahay population-keeda haddana mar walba population-keeda iyo qowdada wax lagu weeqaan waa qabiil iyo qabyaalad iyo tolay wax badan sida xogeyga hore sheegay wala soo tijaabiyay qabiilku maanta meel alaala meel wax ka tarayay ma jirto engineer faysal cala waraabi waxyaalaha mar walba de kogu ka yahay rag kale kaga mudan yahay meel walba markuu taagan yahay uu rag kale kaga meeqaam sareeyaa tolaayayna meedhaabti yaala ma yiraahdo isagaaba sheego yiraahdo intaasan mar walba hadan taa oran lahaa male waxba ii goyn lahayd baaba yiraahda marka maanta inagu waxaan isugu nimi mabda guud waa horumarinta Soomaaliland iyo badbaadada Soomaaliland maanta inay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee cud inay ku jirto ee dhamaan gudoomiyashaydi degmooyinka dhamaantood oo caaw halkan fadhiya 8 degmo oo ay ugu horeeyso 26 Juun Koodbuur 23 May Ahmed Dagax Maxamuud Hoobe Maxamed Mooga Gacalibaax iyo Macal Haaruun dhamaantiin aad baan idin salaamaya runtii gudoomiye gudoomiyashan degmooyinka iyo xubnaha kale gudoomiye xigeenadooda la shaqeynaya gobolka murado jeex hawl badan bay ka hayaan runtiina si fiican oo niyad sami ah ayaan u wada shaqeynaa markan taa ka imaado gudoomiyasha degmooyinka kulay shirar badan ba insha Allah taala aan gali doona hadii la hayraahdo waxaan rajaynayaa insha Allah inay gobolkan murado jeex oo codka ugu badan yaalo inay guul ka soo rajayn aan ka keen doono sida wax ugu yuu sheegay dalkan iyo dadkan cid u maqan oon faysal hayni ma jirto waynu arkayna muusana halku dalkii dhigay qoladan kalena iyadana waad arkaysaano xaaladoodu wax badan oo de lagu sheegayo iyo sida ay imaka yeelayaan oo imaka xitaa waxay sameeyeen arimo inay reeraha ay intay u tagaan kooxo iyaga markii horeba ka tirsana ay meelaha ugu qabtaan xaflada ilaada reer Hebel baan ugu soo biir wax waxa siyaasadu xasimaha hadii aad runta doonaysaan dalkeena dhalinyarada 185% ee jooga mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa inaan waxbarasho helno anuu macalin baan ahayo macalinimada maanta dalka inta arday ee iskuulada ku jirta jaamacadaha waxa bixiya waalidkood baa bixiya dawladdu wax bixisa ma jirto waxaan u baahanahay markaa inaan waxbarasho aan helno waxaan u baahanahay markaa inaan biyo helno waxaan u baahanahay inaan caafimaad helno intiiba waxaanu ka helaynaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka gudoomiyuhu oo ah murashax madaxweynaha xisbiguna runtii dalkan umu soo doonan dhaqaale danihiisu ku ilaaway dhowr 20 sanadood
marka waxaan maanta u baahanahay inaynu intaanu shaqeyno aynu dadaalno fadhiga ka kacno inaynu maanta dalkana ku badbaadino xisbiga u ciid runtiina ceelalyu u yahay maanta gudoomiyuhu inuu noqdo madaxweyne insha allahu tacaala in badan baa lala waayey maanta way la helayn haddii la haydhaha ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga ucid injineer Faisal Cali Waraabe. Waan aad iyo aad ma ugu faraxsanyahan inala kulmay maanta gudoomiyaashii gudoomiyihii gobolka Kamero Jeex iyo degmooyinkii iyo garabkii haweenka iyo abaabulka oo dhan. Waxaana weeye waxaa la daadajinayaa hawsha culaysku isku dhacaya idaga mid kasta wuxuu ka hor joogaa uu yahay degmo ka yahay gudoomiye dhalinyartii iyo haweenkii aan la kulmisaan. Waxaan horta la isku hayna waa mustaqbalkiini annagu dadka waaweyn baan nahay intaan cunan karan cunnay, laakiin waxaa hadda biiska yaala waa mustaqbalkiina dalka reer Soomaaliland. 4 iyo 30 sanadood inuu bilaa dowlad yahay, 30 kan ku jiray wey wala weynta iyo 30 kan inuu haysanay waxay noo kordhay ma jirto. Maalinkas waxaan ku jiraa 15 maanta 15 ka ficnay. Dalkuna wuxuu sii baaba'ay maalintii gacanta kulmiye ku qabtay, wuxuu sii go'ay markii waddani soo baxay. Kulmiye waa noo keenay markuu qabtay dalka qabyaalad. Markii aan ahayn kulmiye mucaaradka ahaa oo cidna mucaaradka ahayd, udubsaday udub xakamada haystay xaaska way qaybsanahay. Hooyadu waxay lahayd udub baan ahay oo nabad buu keenay. Aabuu kulmiye kulul buu ahaa, caruurtina ucid bay ahayd, bala dan bay ahayd waqti. Qabyaaladu waxay inoo kowha maalinta fariista inagoo korina oo institutioniska aan dhisino ayuu kulmiye qabsaday oo baabaay qarkeen u saarneen ixtiraafkii. Qof kasta waa gudoomiye, qof kasta waa musharax hawsha. Anaga waxaan saaran haddaan xilma nahay musharaxiinta iyo gudoomiyeshii inaan xilka Muuse saaran anaga una saarnay. Hadduu dalka burburo Britain Muuse hayla ayaa mudakar haa la oranaya, wariyaa mudakar haa marka dalka talin jiraa la oranaya, maanu ka baxsana ceebta. Markaa saasaan u shaqeeyaano qaran baan u shaqeeyaa. Dowladdu markii xuntana waan garaaciya hormaraysa saara maceeba marka ishu wanaagsan jirayda waan ku taageerina ee qaranka ya. Marka waa mahadsantihiin aad iyo aad baa mahadsantihiin dawaaqkaase intaas aynoo dardaarana innaga wax maanta aynu ku kaambeen galayna waynu haynaa yaalayna iriyano dadkan iriyano inagoo nadiifa layna iriyanaya ilaahay ku dheeray ilaahay ku dheeray idinku diyaa war maxaa haystaan dee maxaa sigataa maxaad ku tiraan soomaali waa inoo hadlis inoo hanjabise kelmad ma ku tiraan dhaha harti wutir ma dirtaanoo fiq iyo cabdishakuur inoo dhaaranaya cayntaya ma dirayn waa kuwani ciidan weli ma idaha ma hambaliyeyin ma siduu dagaalka laas aan u bilaabay wiika sana dadku warramiyey marka dowladdiya la waayey inaan dowladdu warata saan ka yara gaaban maaragtay Ukraine maanagsa waxaa soo maaray markii dowladdii la waayey anaa idin wiika sana hadlaya oo dadku u warrami jiray waa halkii dowladda ana buuxiyey bal maxay ku xumaa ku ay ku labada xisb ee mushaaca kale maxay inuu gola tartamayaan oo shacabka reer Soomaaliya ka taagay program siyaasadeed tacliimeed male mid caafimaad male mid khaadi badeed male mid biyale male mid koronto le energy male waa kursi ay fadhiistaan kursi ay geeyaa waxa markaan heeriyada cun ah in dambe heeriyada cun la geeyni maayo wogtaa mana sameeyno hagbade marka aanu retire garo hadii Ilaahay meesha ay kaaro qofkan arko inuu wadiyo wixii aan bilaabay anoo eegin sumadiisa reerkiisa ayaan u dhiibin insha Allah ta'ala ya taasina iyo taasina ku shaqeyn qof kastaba iimaankiisa xafiid amiin baa la doonaya qof ilaaliya oo xakiima oo tacliintina leh cilmigina leh iimaankina la baan doonina
هذا ولا ليهين هذا ولا ماليهين.